maalintii aan tilaabay 1983 la tilaabay. Kulli kale ma uu ka horjeestaa siyaasadda intaas aan lahayn. Soomaalida kan. Halkan waxa uu habadiyo. Mandalada Imperial kan iyo wadaadka wadaad baa lagu saaraa, dimuqraadiyadda dimuqraadiyad baa lagu saaraa, qabyaaladana qabyaalad baa lagu saaraa. Habar jeclonimadana waxaan ku saarayna Habar magaalada. Waanan ku dhacay Saaraa Hubaa, odagaanayna xusuusiyey, xaaladii oo dhulul dhalay.